عيد مبارك كل عام وانت بخير دمان امه المسلمين تاجر هان دك سوماليد مركز واي جوغان وحنا ادو فرحسنا هاي رنتي ان امانت عيدينو او عيد اد لو دريمي متقان رنتي مغالدا دك غلوهد كو عيديان رنتي واحد اوغتا انو عذر كا عابو قان كوفيد 19 كا وسامين بدن كو يشاي او اد رنتي ان سوبخي عيديهي iyo science work jiray aan iskuulka maanta oo qof walba uu ku ciday gurigiisa oo dadkii iyo ilmihii la kaxayn jiray oo goobaha ciyaaraha u dhaan lagayn karin familyada aan isboqan karin marka waxaan mudan runtii iidan inay aad uga doontahay idii hore arki jirnay waqtay hadii lagu yiraahdo wax caqabada kala kulantay iidan iyo Coffee sagaal iyo toban runtii waxaan kala kulmay caqabado aad u fara badan waxaan runtii waayay saaxiibaday oo intii cudurkan uu dhintay oo ilaa dhowr toban qof oo Soomaali ah oo isna qaanay magaalada ee degana baan waayay isku jamaa aan ahay masajidka uu tuun jiray waxaan waayay masajidkii asxaabteedii aan isugu man jiray salaadashan salaadood waxaan waayay dadkii aan la shaqeyn jiray goobahii shaqada oo la iswaar ki jiray waxaan runtii anigu ogtay kamayn baan ku jiraa waxaan musharax u taagan golaha deegaanka Minneapolis kamaynkaygii waxay ku noqotay dhibaato ma tagi kara gurihii dadkii aan la hadli lahaa inaan taleefan ku hadlo ama email ma ahay runtii saameyn weyn buu yeeshay waan la socotaa doorashada waxa dhacaysa bisha agoosto marka saameyn dhinac walba ah buu yeeshay safaradii lama tagi karo meel aadi kara ma leh dadku guryaha ay joogaan marka runtii waxaa moodaa cudurkiina hadda waxaa moodaa inuu sii badanayo marka ilaa waxaan subaxaanta ka baraynaa in cudurkan ummadda dhan adduunka uu ka qaado aafo loo soo diray waa adduunka dhibaato badan buu u geystay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga codsanaynaa in uu caafimaad degdeg ah adduunka usoo dejiyo alxamdulilaahi rabbil caalamiin xamdan dayiban mubaarakan fiihi xamdan yuwaafihi nicamahu wayukaafi'u maziida اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عايدين فايزين مستبشرين إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضمان مسلمين تعالم كأوردن يا رهان ضدك صومالي دعا ملك استوى أي شوغان وحال لأنها عيد وناكسن ما أنت يا أحدا أو عيدي عيد الفطر قاها رمضان aan soo dhameysanay aan joogno ciid wanaagsan ilaahay waxaan waydiisanayna kuwii soonkoodii la soo aqbalay oo cibaadadii ay soo sameeyeen iyo soonkii ilaahay uga dhigo mid la aqbalay dunuubtoodiina u dhaafay ilaahay ha naga dhigo waxaan ilaahay waydiisanayna maalmaha sharafta lahaayeenna soo maray ee uu noo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam albaabaha samadu inay furan yihiin oo ducada ay mustajaab ka tahay ilaahay waxaan waydiisanaynaa ummadaas Soomaaliyeed ee ihaanada iyo khilaafka iyo isnacaybka iyo kala fogaanshuhu baabi'iyay ilaahay inuu ka dhex saaro waxaas dhex yaala oo masiibada ah isnacaybka iyo iska horjeedka iyo iskhilaafka ilaahay inuu ka dhex saaro ilaahay waxaan waydiisanaynaa walaalnimadooda dhabta ay walaalaha yihiin iyo walaalnimadoodii hore asalka u ahayd labadaba ilaahay ha u soo celiyo waa walaalo dhab ah haddana dhaqankaas kharibay nacaybka iyo khilaafka ah ilaahay ha ka dhex saaro walaalnimadoodii allah u soo celiyo haybadoodii qoomiyadeed ay lahaan jireen iyo karaamadoodii iyo qarannimadoodii sarreysay ilaahay ha u soo celiyo waxaas dhibka ah oo hayana allah ka saaro thaniyan waxaan rabaa inaan in yar laba dhowr kelmadood ah aan haddana isfarno oo haddaan nahay shucuubta Soomaaliyeed ee muslimka ee halka aaba ee walaalaha ah ilaahay aan ka cabsanno arrintan masiibada oo khilaafka oo dhaqanka noo noqotay aan ka harno waa cadaab waa ihaano ilaahay baa qur'aankiisa noogu sheegay dadka haddii khilaaf dhex galo oo khilaaf laazimo inay adduunyada ku duloobahayaan awooddooduna baaba'iso khilaafkaas masiibada ee sidaas noo baabi'iyey ee aad ogtihiina maanta caalamka meelaan joognaba aan ku ihaanaysannahay aan ka harno walaalnimadayadii iyo khayrkii iyo isjacaylkayagii aan u noqonno si ilaahay karaamadayadii annagana noogu soo celiyo wixii naga dhaca oo dunuuba aan dib ugu noqonno كلمنا آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون أساسا يا نبي يقول لي دادك أوضن وكو خطا خطا أو قفة أو ذنوب قلا كو ذنوب تقلنا كو أغفي عنه وكو إلهي أصوى النقضة إلهي كو أصوى النقضة وهي عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن وحن بلينا يا عيد فطرك
dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan waxaan la ilaahay subxaanahu wa ta'ala hanaga aqbalo acmaashii soonkii salaadii sadaqadii waxaan kale u hambalyeynayaa dhammaan kastamarkayaga meel kasta ay joogaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynayaa inuu ciidda soo socoto farxad iyo barwaaqo uu gaarsiiyo insha allahu ta'ala wallaahi sida dadku oran ogyihiin ciiddan iyo ciidii hore waxay kula duwan yihiin waa la ogyahay caalamka xanuunkan COVID-19 oo runtii maaragtay joojiyey isku socodka caalamka oo dhan isla markaasna aan suurtagelin inay dadku si maaragtay farxad leh oo wadajir u wada ciidaan haddana alxamdulilah rabbil caalamiin dad guryihii bay ku ciideen caafimaad baa lagu ciiday waxa lagu ciiday si farxada qoys walba gurigoodii bay ku ciideen wax kasta dhinac wanaagsan dhinaca kaleba way leeyihiin COVID-19 dad badan ayaa sarka jirin maraykanka buu isku keenay oo guryahoodii jooga faamilo badan baa isla ciidaya oo habi isku ah marka alxamdulilah rabbil caalamiin labada dhinacba waa leeyahay